Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay qosaysaa Rohan iyo Pretty haddaba way isguursadeen. Aadayna isu jecel yihiin mar walbana way israacaan. Gabadha la yiraahdo Pretty-na aad bay u qurxoon tahay. Guurkoodii kadib gabadha la yiraahdo Pretty oo riyalatay noloshooda aad bay u faraxsanaayeen. Wax walba jecel yihiin way haysteen laakiin markii dambe hal bacaad lagu lisay noqotay oo waxaa soo dhex gashay gabadho kale. Muraayadda markii isku fiiriso Pretty waxay iska dhex aragtaa gabadho kale agteeda taagan oo ma sheedaanba. Markii dambe Pretty waxay istiray arintan Rohan u sheeg laakiin Rohan maalintaas xaafadda uu ka maqnaa oo shaqo jiray. Ayadana waxay istiray ama riyoonaysaa talo waxaan run ma ahan. Haddaba qofka markuu uurka qabo waxyaalo badan u arkaa waayo walwal fara badanaa ku furfuran. Haddaba Pretty waxay aragtay gabadhii oo sariirta la jiifta ayadii ninkeeda. Waxay tiri intaan ka badan uma dulqaadan karo Rohan. Waxaa arkay gabar mar walba sariirta ila soo seexato. Muraayaddii ila taagan tahay Rohan si fiican u dhageystay laakiin wuu aamini waayey. Wuxuu isiri islaantan uuri leedahay isku dhex darsantay. Meel walba ay uga horeysaa naxdin wallaahi bilaah. Waa arrin la yaab leh. Haddaba ninkaada muxuu ismooday inuu idili karo ma u maleeyey? Aniga waxaa ahay Rohan, sidoo kale gurigan waan ku dhex noolahay laakiin adigaan ku dhibay. Maanta waxay ka dambeeyay ninkaada dhibaya sababtoo ah wuu idile. Markii dambe Pretty waxay istiri arintan Rohan la wadaag. Haddaba waxay ka cabsatay Rohan inuu ka dhaqaaqo, waayo gabadhaas hore Rohan wuu jeclaa wuuna dilay. Waxayna istiri ama Rohan aadna ku dilaa, waa qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Holax Somali TV haddaad ku cusub tahay, subscribe dhe jambaleelkana fur si markaan wax soo dhiga iisan ku dhaafin. Aada u mahadsantiin.